مناسبات دانو اهيد ميد لغو حسيه سند قولي دي افراد ايكا سو وريغتي حيليجي لاساسي عالان كابيش سوري او كامي ده بيلاها ديريد ايا لغو قبطي مغالة دا نيروبي عاصمة دا ودن كا كينيا وحانا مناسبات دان سوق بان قابيسي حميد شيخ احمد او اه جاليد دا بيلاها ديريد دالكا يوكي مناسبات دانو هيركاد اد اسر رجاو عاكا سو قيب غلي قيباها كلكتين او بلشادا سياسيين وحقارت طالنيرو هوين يو جاليدها صومالية دا دالكا كينيا مناسبات دان ايا لغو سو بندگاي هيسو كترجوم ايا ميدن مدى بيلاها ديريد غارهان بيشة سوري qaar ka tirsan mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa ka hadlay goobta waxaan sidoo kale taan aad ugu mahadcelinayaa walaashayda qaaliga xamiida shaah caaji oo ah gudoomiyaha xafladda qiimaha badan raati caawa wehebin aad iyo aad u weyn wehebin beeshan sharafta leh ee caawa ina casuutay ay nagu casuumeen munaasabadan haddii aanu nahay dhalinyarada reer Soomaaliland waxa weeyaan dalkii iyo wadamadan Afrika jooga runaantii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan walaalahaygu sure hadday garab noqoto iyo hadday af noqoto iyo hadday aad noqoto iyo hadday siyaasad noqoto waa ula garab taagan runaantii xalfadan waa xalfad aad iyo aad u qurux badan haweenkan iyo dhalinyaradan quruxda badan leh ay soo agaasimeen isla markaana ka turjumaysa taariikhda faca weyn leh ee geeska afrika ay ku leeyihiin ilaa iyo bariga afrika beesha sure qof kastoo waxa weeyaan caqlina uu garanaya sure imika lama baranayo sure taariikh farabadanbeyba haddii taariikhdii soomaalida laga hadlana sure waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee soomaalida laga keenay dhinaca xadaaradda runaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada munaasabada soo qaban qaabisay haweenka iyo sidoo kale warbaahinta iyo guud ahaanba madaxda sharafta leh ee munaasabada ka soo qayb gashay haddii aanu nahay dhalinyaradii reer Soomaaliland ee baraha bulshada ku jirtayna runaantii aad iyo aad baan ugu hambaryeynaynaa fadlan quruxda badan oo sharafta leh aad iyo aad nagu soo jirtay nagu soo nagu qabashay nagu soo dhowsay aad baan ugu mahadcelinayaa gabadha walaasheena oo maxaa ku raaday xafladan ballaaran samaysay aad iyo aad bay u mahadsan tahay dhammaan marsharaf ku soo qabgashay oo maxaa ku raaday bulshada kala gedisan dhammaantiin bay shirkad aad baad u mahadsan tahay xamiida sheekh axmed oo ah qabanqaabiyaha xaflada sanad guurada afraad ee calanka beesha sure ahna gudoomiyaha jaaliyadda dalka uk ee beelaha direed ayaa goobta ka hadashay anoo ku hadlaya magaca qoomiyadda direed gaar ahaan beelweynta sure gaar ahaan yabadhaal qubays waxaan halkan ka taageereynaa go'aankii adka oo maxay aheeto dowlad goboleedka koonfur galbeed uu ku badbaadinayay madaxweyne lafta gareen annagoo dhanna waxaan leenahay madaxweyne waa ku taageersanahay go'aankaagana sida adiga meesha aa u dhigtay aan kugula dhignay guul iyo gobonimo halkan waxaan ka wadaa laba arrimood arrin ah dardardaaran iyo waano ah in mar walba isku duubnaadaan qoomiyadda direed iyo weliba beelweynta sure midnima waxaa guul lagu gaaraa midnima waxaa lagu gaaraa horumar in la isku duubnaado in maxay walaaltinimada la isku ixtiraamo in la isxiseeyo dhalinyarada sure dhalinyarada direed iyo dhalinyarada soomaaliyeed mar walba waxaan leeyahay higsada hoon waxaa waaye fursad meeshaan adduunka sidiisaba fursadaha jirto dhalinyaro aniga wasaaradda waxbarashada koonfur galbeed aan wakiil ka ahay mar walban waxaan jeclahay dhalinyarada inaan wacyigeliyo inaan dhiirogeliyo inaan u tuso jidka ay mari karaan sida cali cabdi maxamed jabala tv magaalada nairobi ee caasimadda waddanka kenya internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan
أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة